soo arkay waxaanu galnay meel iyo ciyaal reer lagu xiray waxa ku jira 12 jir wax kufsaday wixii igu sii layaabka bandankii ku xigay markaa wareystana 13 jir qof dilay bandanka ma soo baxay 17 jir isaguna lagu sheegay shabaab weeyaan xanuun anaga xaggayga waxaan ka naqaanaa waqooyi markaa joogo waxaan idhaahnaa jadeeco ama habla baas ku dhacda oo habeenkaana habeenkiina qofka wax la sameeyay busta lagu duuduubay dhididka laga keenay xanuunka waa nabar jirka ka soo baxay maalintii aad ciidda la dhiga qofkaas wiilkaas wuxuu xirnaa surwaal dabagaab ah banaanka aanu taagnaa xanuunka qofkaas ku dhaca wuxuu saameynayaa dhammaan inta xabsiga ku jirta qolkii yaraa wax ku xidhan konton ama lixdan qofba ku jira xanuunkaas markuu saameeyo marka albaabka lagaaga furo aad gelayso kaarboonka ka soo baxaya ayaa xanuun ah wallaahi cadimnaana been sheegin wasaaradda caafimaadku shaqo kuma lahaana xabsiga dhexe war ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddaad isku naxariisataan anagu waan idiin naxariisanayaa xaaladda halkaas ka jirta haddii caawa iyo biriyo saadama laga sheekeeyana wax lasoo koobi kara maa nin weyne waxa jira odayuna 27 jir ah oo 30 sano xidhan qof buu dilay diyadiisii baa laga qaaday waa xidhan yahay xoolo la-aan iyo bannaankii uusan taagnayn ilaahay waa kafuuro raxiim dembi markaad iga gashaan buri toobada keenu soo noqda dembiye waynu galnaa adduunka markaynu marayno aynu joogno dalalka aynu jaarka nahay xataa ninka waalan ee sakhraankii kuguma xadgudbi karo markaad ag socoto innaguna waxaynu ku xadgudbaynaa qof baa waxa lagu xadgudbayaa isagoo muwaadina oo jooga deegaankiisa dadka si dhex jooga ayaa lagu gafeeya waxyaabihii kale igu la yaabka badnaa waxaa ka mid a horta waxaa la yidhi waxbaa la siyaasadeynaya aniga horta marka koowaad qof anigu aan matalayo oo xabsigaasi shaqsiya gaar oo gubsan ahaan igu muusan jirin laakiin kitaab baan maray waa markii ugu horreysa kitaaban gacanta saaro maalintii lay dhaari qowlka ibnu waa wax weyn ninka 114 suuradood beeniyaay adiga haddii ay xataa ku saameyn weydo kitaabkaad ku dhaaratay inaad beeniso reero dhan baa ku baaboo ku duma qabri 2 mitir aynu galaynaa daarta cada quruxda badanle ee lagaaga shaqaynaayo 2 mitir baad ku dambaynaysaa hantidaadii quruxda badnayd ee tabacatay iyo shaygii suudkaagii 50,000 aad bannaanka ka soo iibsatay waxaa lagaaga tolaya bahal la idhaahdo oo karfad karfantaasi waxaa laga yaabaa inaana lacagtaada xataa laga iibine qofka kugu eheldhow ama saaxiibka kugu dhow markaa dhahda karfantii meydku meeye qof baa kuula soo cararay oo kuu keenaayo markaad qabriga gashana laguma weydiin doono anigoo hebel haayo xildhibaan ahaa iyo anigoo hebel haayo intaasoo awood lahaa waxaa lagu weydiinayaa adduunyadan maxaad ka soo samaysay maxaad camalkaagii ahaa adduunyadan waa laga tegayaa macno ma lahan ilaahay ha laga boqo dadka masaakiinta ah eed awoodda lagu takrifaraayo ha la joojiyo waxaa rabaa arrinta xabsiga oo dadka waawaaniya nimay hoysuga maxaa waxaan aqasa qabriga waa la gelayaa waxaa rabaa arrinta xabsiga markaa kusii socdo gabadh xildhibaanaa jirta gabadha xildhibaanka kolley aniga gaar aqoon gaari nagama dhexayso laakiin waa xag institutionkana ka mid ahayd aan joogay wasiir bay soo martay gabadhaasi waa eedeen ciday doontaa ama dembi ha geysata ama yaana geysana waa xidhanta birmageeday ahaan jirta gabadha markaa la arko birmageeda rag geeri buu ka xigi jiray gabadhina ilinteeda aynu aragno gabadha iska xidhan waxay doontabaa ku xidhnaatay ee loo soo fadhiisanin waa ayaan daro in ay iskaga xidhnaato macno daro gabadhaas haddii ay dembigaa geysatay anigu kale wiilka dembiga oo ku haystay u xidhantayna waan arkay iyadana waan dhegaystay laakiin maxkamad miyi waxaan se soo jeedinayaa xildhibaanada sharaftalo gabadhaas marka hore inay bannaanka timaado damaanadna ay ku timaado gabadhaasi dhiigar baa ku dhacay macaan baa ku dhacay xaaladeeda caafimaad riski bay ku jirtaa kaada waxaa laga dhex qaadaa qolkayga yara 4 mitir ee madowga ah war hala isku naxariisto ilaahayna waa inoo naxariisanaya gabadhaas wixii ku soo baxa waxaan diyaarunahay 100 dolar baa macno dara nagala jarta caafimaadna lagama siiyo waxba nagalama siiyo gabadha ha lagu soo daayo ninkii ajar rabo turkiba waa inaga u jarayna lacagteena e ilaahay dirti gabadha hay-adda soo martay ha lagu naxariistaa qabaa gabagabadeeda xeer laalintiiyo maxkamadda iyo wasaaradda cadaaladda gudoomiye arintan aniga si gaara kusiisa maadaama aan kasoo shaqeeyey gabagaba ku hadlaya gudoomiye ii dulqaado waxaa rabaa cid kastoo arintan ay khusayso in loo yeedho lagana xisaabtamo anaga shaqsi gaara uma lihin laakiin wixii bannaanka yaalla inaanu keenno oo dadka shacabka ah aanu tusino inaan loo maqanyo oo loo joogo oo kursigii laga soo qaatay in lagu shaqeeyo inaan u joogno aanu rabnaa goyadoo qaraar laga gaarina lama kala kacaayo qaraar ha laga gaaro ha laga soo saaro ha loola xisaabtamo
بعد سنة ما نقدومي.